ururka afariksi oo kamida ururada bulshada ee dalka ka jira isla markaasina ay aasaaseen dhalinyaro muwaadiniin ah ayaa habeenimada xalay toole waxay koorarka dhaxanta celiya u qaybiyeen dadka manka ka xanuunsanaya iyo carruurta derbi jiifka ah ee ku dayacan wadooyinka magaalada Hargeysa dhalinyaradani isxilqaantay ee ku midoobay ururka afariksi ayaa fariin u dirtay ganacsatada dowladda iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta barnaamijkan lagu caawinayo dadka manka ka xanuunsanaya iyo carruurta derbi jiifta ah maadaama oo la galay xilliyada dhaxanta iyadoo waqtigu yahay 12:00 habeenimo aanu taaganahay halkan inaan warbixin kooban idinka siino barnaamij hadda noo soo dhamaaday oo ilaa 4 saacadood aan u qaybinaynay dadka maanka ka xanuunsanaya iyo dhalinyarada aadka u yaryar ku dayacan dariiqyada magaalooyinka Hargeysa aan ugu qaybinaynay koorad kuwaasoo aan ugu talagalay inay hu u noqdaan ama ay dhaxanta isaga celiyaan ururka dhalinyarada afariksi sanadkii 3-aad oo xidhiidha ayuu si toos ah u qaybinayaa koorarka dhaxanta ka celinaya runtii facekan koowaad ama wejigan koowaad oo caawa noo soo dhammaaday xubnaha dhexdooda ayaa iska ururiyey runtii nafteydaan ka bilownay si bulshada kalena aan uga helo wax qaybaha dambe xilliyada runtii haddunbay dhaxanta bilow tahay haddunba dhaxantii la galay waqtigii dhaxanta marka waxaan ugu talagalay in aan horta anagu nafteyda ka bilowno si bulshada kalena aan uga helo gacansiin ama garab runtii afariksi isagoo markasta eegaya ama la dareen ah bulshada markasta baahidu halkay ka jirto runtii waqtigii dhaxanta la galay baahidu maanta waxay ka jirtaa inaan caawino ama aan garab siino dadka caawinta iyo garabsiinta inooga baahan oo ah dadka derbiyada ama meelahaas aan runtii habooneyn inay seexdaan ay hooga u tahay barnaamijkan caawa aanu hadda soo dhammaystirnay iyadoo saacadda 12:00 habeenimo waa fiiskii koowaad runahaantii anagu aan iska urunay dhexdayada ujeedada ugu horeysan ka lahayn waxa weeyaan yacnii markaad adigu wax bixiso ayuunbay bulshaduna dad kale wax ku tari karta ee adiga laga arko anagu dhalinyarta waxaan doonaynay inaan dhammaantood caawino walow aan la wada gaadhaynin marka bulshada waxaan dowlad iyo ganacsati iyo cid kastaba waxaan ku codsannay barnaamijkan maaha barnaamij yar in nalaga qayb qaato oo yacnii dhalinyartan xilli dhaxmeed baa lagu jiraa welibana caruur aad u da' yaryar ayaanu caawa la kulmaynay kolleyda qof kaste ilmihiisii yaraa wuu hurdaa dugsi buu helayaa guri buu hurdaa iyagu hoyna ma haystaan cid wax siisana ma haystaan cid caawisana ma haystaan ama uu helu haata oo dooxyada iyo magaalada laamiyada iyo ay iska joogaan marka waxaanu doonaynaa in dhalinyartan nala gacan qabto wax kasta u baahan yihiin weliba imako ay ugu daran tahay dhaxamihii lagu jiro bustayaal iyo koorar bay u baahan yihiin fiiskii kood maadaama bilownay fiisaska ka dambe amaba qaybaha dambe waxaan doonaynaa in nagala qayb qaato oo qof kasta oo wax bixinaya uu nagala qayb qaato caawa bisha tahay bisha 8-aad 8-dii bishii 11-aad 2022 waxaan ku jirnaa barnaamijkii dhaxantire waxa hogaaminayaa tiimka afariksi oo dhammaystiran runtii dhalinyarta afariksi sanad walba waxay qabtaan baahiyaadka waqtigaa taagan ay ka shaqeeyaan maadaama ahayn tiim social worker ama tiim arrimaha bulshada aad uga shaqeeya waxaan ku dhiirigelinayaa leeyahay halkaa ka sii wada tiimka afariksi oo nagu hambalyeynaya waqti kasto xaaladka soo taagan inay ka qayb qaataan oo sida jamcado jira dadka dhalinyarta uga qayb qaataan runtii caawa waxaan la kulmay tiimka afariksi oo dhalinyar masaakiina oo fara badan oo dadka derbi jiifka u badnaa ah waqti xaadirkan siinaya dhar ama funaanado iyo koodhadh welibana aan ahayn qaar duuga oo yihiin funaanado cusub oo sidooda ay kharash badan ugu baxay oo kharash badan geliyeen runtii waa dareemi kartaa dee dhalinyar iyo aada arkayso agekooga oo aada u yaryar haddana maskaxda intaa lagla koraya dani hadda wadanku intaasoo kale waa noqon lahaa wadan kale wuxuu noqon lahaa wadan waxtar badan leh oo waxsoosaar badan leh waxaan ku ducaysannaa ilaahay inuu dhalinyartaasoo kale dhalinyarteena nooga dhigo dadka waa garab istaagaya aadka u faraxsan runtii runtii waxaa qiiro leh dhalinyarta qiimaha badan leh eed arkaysaan shaqooyinka ay qabanayaan ay mar walba dadka uga garab taagan yihiin xilligaad arkaysaan ood arkaysaan waa dad aqoonyahana oo hawla namayarro wax bartay waxaa ka go-an inay waddankooga wax u qabtaan inay lacag la-aan ku shaqeeyaan inay maalin walba u taagnaadaan dadkooga inay caawiyaan
وأنا كل يهري كلينا يا وأنا مقرب تاجنا هاي وأنا كفر حصلنا هاي وإحنا وأنا كبرنا يا وأنا كضينا وليونا إن شاء الله تعالى. ومحمد حذيف في ورقة لانتافك الصومالية تلفزيون كسي بي إيه هرقيسة.